محمد مانتا ربع انا كاظلو افريه طمكي بشان هابينك انا وحن اسلع عشان يوم بلان الحين رئيس الوزراء يورد في دار كاس الصوماليا ولا الروبل انا واه ودير الصوماليات سيدا كلا هذي لورينا نحن ودير هوية اسمونا و رئيس الوزراء قرن رئيس الوزراء الصوماليات واي لكن dadka oo yaani qayb aan u helay aanayn anagu kursiga uu ku fadhiyo uu ku midreen ahayn Soomaaliin hawe ah mar waan qaran waxaan ugu tagnaa arimo la yiri waxay lid ku yihiin yaani dhibaateynayaan niman kale ilaado hawe oo Soomaalida kamid jirib kamid ah arintaas markaa waxa ka hadalnay waa u gudbinay waxaan qabnay asaguna si fiican u noo qabay wuxuu wari waxa sadeeyay wax ka jiraan waxa hadii la soo sheego ama waa jiraan ama ma jiraan ee dad murada gaar kale iska sheegay haday sida loo sheegay yihiin ana ra'iisul wasaariye haday si laga been sheegay yihiin hadaba been sheedada ku kasubsay ana waa saas waa aan barru sheegan ama ay been sheegan intuna dadka isku jiraan arintaas markaa waxaan isku ogeyn sida ra'iisul wasaaraha loogu dhiibay inay ahaato isku moogeyn in la dhigo bare bulsho iyo loo qaybiyo misku ween arintaas waxay xad gudub ku tahay dheeradna ku tahay meel ku dhacna ku tahay oo deesha weey ay ku noqonaysa ra'iisul wasaaraha waxba u dhimme laakin anagay waxay naga xumaaneysa magaca iyo is-aaminidi iyo sharafki cid ay yaal meel ka dhac ka tahay meediha waxba la dhigaa baraha bulshada waxba loo qaybiyaa laakin marka ugu talagasho war hadal ugu talagelin in la dhigo ma fiicno waa iskaga wada tacsiyeyna arintaas waa arrimna aan ugu talagelin anaga waxa aan qabnay waa sheegnay midda kale hadii wax la soo qabo uma baahno dadka saaso inay meediha iskala hadlaan waxa ku filan inay si far ka fool intay isu yimaadeen waxa jiraa isu sheegan meediha in waxa isaga tabiyaahu waxba ma taro meediha ma la iskala hadlo dadka wax isku falaaya amba isdaranayaa meediha kama hadlaan laakiin waxaan wada ognahay waxa ayaanta ku badan dalka amba magaalada amba ku badanba waxa la yiraahdo isku darid ka been sheegid waxa la yiraahdo sax musheeg sixiro ka darana la yiraahdo waxa noocaas ah carada ku jira marka waxaan leenahay hadaan nahay anu waxaan oday hawe odaysha way kamida waxaan ay hadda gudoomiyaha nimanka la yiraahdo mudulood sayid baatir xamrood ay doorteen gudoomiye u ahay mar haweena waa ahay soomaalina waa ahay oo soomaali ahaan ahay arintaas cid kasta oo ay wax galiso ama cid kasta oo saan waxay ku dhacday istiri waa uga tacsiyeyna ma aan ku talagalkayn waxaan ku talagalnay intan gudbinay ahaayeen oo waxba la jirin marka waa ka raali gelinaynaa ra'iisul wasaaraha waa ka raali gelinaynaa dhammaan dowladda oo dhan oo arrintaas ay wax geliso baraha bulshada lagu arkay waa ay uguma talagelin baraha bulshada waxba dhigan naqaan waxaan waa sheegi naqaan ciddan aan rabina waxba dhihi naqaan laakiin talmaba loogu talagelin ba taanu intan sheegno kale heeyeed ciddii wax ka bedeshay oo noocaas u dhaqantay anku hadda ma ogin hebel waaye ma dhihi karo laakiin wixii aan anagu wadnay wax lagala baxa waaye heerka ka baxshaba laakiin inta wax garato haweeha oo waxay ka tacsiyayaan intaas cid kasta waxay leeyihin dad wax gartay dad wax garan waxay leeyihin dad balaayo ku noola iyo dad nabad ku noola beel ballaaranana cid kasta wax kastaan ugu dhex jira waxaa laga yaabaa hadda madax xun oon ka tacsiyayn qaar ay la fiican yihiin inaan ugu jiraan ha macquula oo dhahayaan xal uga tacaal uga tacsiyaya waa saas waa sida la rabay qaar rabaa inay ku jiraan anigana rabaa inay xunta iyo in badan oo cid aaqli doon dhabaa xunta iyada wax garadkeeda laakiin waxaan leenahay nuuc kasta sida Soomaalida kan ka mid nahay arrintaas markaa nuuca aan ugu talagalnay nuuca ra'iisul wasaare u tagnay ahayd ra'iisul wasaare iyo intay kula qosayso arintaas sida aan kugu dhiibnay waaye baraha bulshada wax dhigay talatayna kuma dhigin haddaan wadanka ka cadayna saakana khayaar kale ka hadasho sidaas oo karantood ma samayn hadlaa ka tuug wax waaxad yaa waxa gurigaaga joogan waa lala baxaa waxa jeebkaaga ku jira waa lala baxaa cidda dhigtay waxay ku dhigtay tuugo iyo farsamo iyo waxay ku dhigtay yaani danagaar oo iyadu ka leedahay ay u dhigtay ciddaas mana naqaan mana nagu mathasha anaga saas cid kastoo dhigtay anaga wanaagana la isku mathalo xumaan la iskuma mathalo taas waa ka tacsiyeyna marka arrintan kugu nimaday ood naga aqbashay
markii waakaaga mahadcelinay haddana waakaaga mahadcelinayna siday tahay in adaankaasi weynaa warkeeda waxa la dhiga barahna waa wax kama jiraan waa waxa kartaa ma dhigin inta soo baxana shafka inta goor aan dhiga ma dhigi kara dhaxtaa tuugaa lagu dhigay tuugaa weli garay wacadaysa tuugaa xaday tuugaa dhigtay dad wax kartaa ma dhigin saakana waa laga hadlay haddana waa ka hadlayaa marka mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan ka raali gelinaynaa odayga ra-iisul wasaaraha marna beeshan ah mar ra-iisul wasaare qaranka ah arrintaas loogula tegey looguna siman oo baraha la dhiga qofta in waxa lagala daayo lala aadin in loogu siman wax u dhexeeya ma jiraan arrinta waa saa kugu dhiibnay wax ka soo qaadbale waxaa la dhiga baraha bulshada saasaan ku leenahay waa mahadsantaan walaa mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu arrintan kulanka odayaasha iyo wasaare dhex maray waxaa la dhigay baraha bulshada qoraallo aad gudbisay idinkooda wasaara gudbisay ahayeen isu qof hadlay xogtii banaan qoraallo aan gudbinay ahayeen waana hadalnay qoraal noo gudbin annaga qoraalkaas qoraal loogu talagalay faafin ma ahayn oo afkaanba ka sheegnay wax ku yidhi afkaynaa ka sheegnaba saasuu ku saabsanay isaga laakiin uguma talagelin in baraha bulshada la dhigo anagu haddii aan ugu talagalna maba aadnaynba baraha bulshada hadii loogu talagalo isaga ma aadnayn laakiin dad wax magarada hadda jiro kula dhashay oo xogtaada heli kara oo ku xadi kara oodan iska wardayaynaa jira oo meelkaas wala joogaa mar haddii dadku tiro badan yahay leesna dhashay shirkana waxa lagu yahay cidaa wax gaara ka danayayso anan hadda anan shiyi karan ii muuqan aniga maya xafiiska ra-iisul wasaare xogta ma bixinayo waayo afkaan buuga sheegana suuga xog ma bixinayo kor baa waxa bixiya laakiin dad annaga cadow ku ah yacni haweennimada iyo nuucaan u dhaqmaynay dad cadow ku ahaa axdeen oo sameeyen saas